xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Oodweyn oo warbaahinta kula hadlay magaalada Oodweyn ee xarunta gobolka Daadmareer ayaa waxay eeday mowjadiyeen bara saabka gobolka Daadmareer kaasoo sheegeen inuu xarig kula kacay aqoonyahan Cartan Maxamed Jaamac waxaana ay xildhibaanadan sheegeen in bara saabka gobolka Daadmareer uu liddi ku yahay nabadgelyada gobolka waa siday hadalkooda u dhigeene waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo kuwo kale gobolka inuu ku hoggaamiyo waxaan soo aragnaa inaanu ahayn mid ku hoggaaminaya ee mid amni darada ka shaqeynaya uu yahay gobolka taas oo ay cadeynayso in caqabadaha uu sameynayo istaago madow uu ku gabado maaha waxaan leenahay ninka isbitaal madow uu taagan yahay fadhiga saafkaas waxaan leenahay haruna ma soo shaqeyn maro maleenayna waxaan leenahay dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha waxaan leenahay ninkaas isaga fadhiga saafkaas inuu hanala ka qaado fadhiga saafka gobolka Daadmareed oo si sharci darro ah ninka la yiraahdo Cartan oo ahaa GBL-ciga la shaqeynayay hawsha dowladda hoose noo qabisana oo laga qabtay maanta dowladda hoose maxkamadina ku socotay waqti dheer imika tiraba markii uu horeysay inta la soo xiray kadib haddana maxkamadda la keenay dabeed aad baan u cambaareynayna waxaan u sheegaynaa jamhuuriyadda Soomaaliland gobolku waxa weeyaan barasaab waxa weeyaan ninkii u sareeyo gobolka dadka iyo gobolka isaga xukuma waa carabiye labadan baa isqoomsada waa la isku dhacayaa isku dhac waa imanaya ninku hadduu xil hayo xilku ma aha awood ma aha leeyahay barasaabku magaalada yaan dowladdu aanay moodin magaalada golahayaga deegaanka ee mas-uulka ka ahay ee dadweynuhu soo doortay inaannu weli isaga cid ka horeysa aanu soo hadal qaadnay oo barasaab ku horeeyay oo aanu ka cabannay ma jiro isagana waxaanu dee qofka bini'aadmigii wixii uu arko yacni raalli gelin waaya ma garanaysaa dee aan gobolka u wanaagsanayn inuu sheego xaq buu leeyahay waxaanu xaq u leenahay inaanu haddii uu noqon waayey barasaabku barasaab si caadi ah noogu shaqeeya oo dalka uga shaqeeya barasaabada iman doona insha allah way iman doona qaar kale fulxubooyinka uu ku kacay ninkan barasaabkii jiidaha arigi laga soo ururiyey toban tuulaa ari la saaray ciidanka loo saaray in yaroo hore hordhaca la geeyey intii kale jeebkiisu ku shubtay intii kale jeebadiisu ku shubtay waxaan u sheegayaa madaxweynaha mudane madaxweyne ninkan barasaabka deegaankayaga wuu la haray sidaa darteed annagana naga kaxay meel islaam joogana ha geynin dowladda dhexe ka mas-uul ka ahay wuxuu ka mas-uul yahay marka hore siyaasadda dowladda dhexe taabgelinteeda iyo bulshada gobolka uu mas-uulka looga dhigay nabadgelyadiisa sidii uga shaqeyn lahaa uma se igmana in uu qaybiyo bulshada gobolka ku dhaqan oo gruub iska dhigo distoorku wuxuu dhigayaa qof rayigiisa inuu cabeel karo sulcaalkii madaxweynaha ninkaa xidhan waxaa lagu haystaa hal eray buu yidhi barasaabkani barasaabkii goolkan xilkiisa ka soo bixi kari lahaa ma aha buu yidhi ninkanna markaa distoor lama eegin sharcina ma eegin xorriyad talqow lama eegin xadhigga xaq darrada ah ee sharci darrada ah ee mas-uuliyiintii qaranka ugu sarsareysay iyagoo maraya hortooda uu ka qabtay barasaabkaasi ayaa lagu kaliibtay shirka jiraay sidaa darteed waxa la yihi soomaalidu waxay dhaqankeedii maahmaha baa jirtay ninkii kala quusato argaygiila u dirata waxaan leenay madaxweyne yemid arga argii lagala quustay inaan gobolka loo dirin laga bedel bara saab xilkiisa ka soo baxa oo aan lala shaqeyn karo oo wada shaqeynta ogol oo sharciga u hogaansan adigaa dekhiyaar kale u soo bedel gobolka oo u keen sabaad cali axmed wararka xogta biyaha telefishinka caalamiga star magaalada Oodweyne.